waati markaasi labada gobol ay midoobeen iyadoo xilligaasi runtii xitaa aan dhihi karno gumaystihii maadaama uu kala qaybiyey Soomaaliya xilligaas marka qayb walba oo hadda Soomaaliland ama gobollada uu qoyay ay ka mid tahay waxaa xilligaas u fududeyd inay go'aan laakiin dadkii xilligaasi jiray waxaa dareemaysaa inay markaasi cuntami weysay kala qaybsanaantii gumaystuhu uu waday ay doorbideen inay Soomaali markaasi mid noqdaan oo la midoobo hal calan la yeesho lasu yimaado tii waa tii markaasi dhalisay in 1 July ama 1 Luulyo markaasi guud ahaan labada gobol ee waaweyn ee Koonfur iyo Waqooyi ay midoobeen insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo sanadaha soo aadan 1 Luulyo ama 1 July in mar kale aan dib u arki doono in markaasi gobolladii Waqooyi iyo Koonfur ama Soomaaliya oo markaasi midowday haddii Ilaahay yiraahdo maadaama anaga xilligaasi aan runtii waayo joog aanan u soo ahayn oo aan jiilkii dambanahay kolleytaad sidaan la soconana waxaa jira dabo heshiisiin ama dawladda hadda jirto oo hoggaamiyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay fureen albaabadii ugu macquulsanaa ee markaasi ama xal loogu heli karo in la isku soo dhawaado ama markaasi Soomaali ay midoobaan oo markaasi ay dib noogu yimaadaan walaalaheen gobollada Waqooyi ama Soomaaliland insha Allah marka muhiimadeenu waxa waaye maadaama xaaladda COVID-19 lagu jiro oo dee munaasabadihii waaweyn ee naga mudnaayeen todobaadkan xurriyadda aanan samayn karin inaan ugu yaraan si kooban aan waxa weeyaan maalmaheena markaasi aan weyneysano aan u xusno maadaama Uganda ay ka mid tahay wadamada jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku xoggan yihiin ay joogaan insha Allah ka arday ahaan mar walba diyaar u nahay maalmaheena qaranimadeena ku weyn inaan runtii si kastoo ay tahay baan xasuusnaanay insha Allah.